سلطان سليمان علي اسماعيل او كميدا سلاطين تقبل كان اوضال ايام مانتا وحا سيوين لوغو سودويي مغالوين كبيرما يدلا وحانا كو سودويي هالكا سيقار كميدا بلشدا كودقان قبل كان اوضال كواسو ككلايميد ديگانا دا باكي بورما دلا مغالا عد جوفادا يديگانا فرابادان او قبل كان اوضال كاترسان ددوينان وحا يواتين باور فرابادان او يكو حردينهين سويرادا سلطان سليمان علي اسماعيل كاسو مدوين كيو قدن بيي kumaqna magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland halkaas oo ugu soo qayb galay shir dhawaan salaadiinta Soomaaliland iyo xukuumadda ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa loogana hadlay qadiyada iyo goonisutaaga jamhuuriyadda Soomaaliland Sultan Saleeban Ali Ismaaciil waxa uu deegaanada Dila iyo Boorama kugu la hadlay qaar kamid ah bulshada ku soo dhaweeyay deegaanadaasi kuwaas oo ugu waramay xaaladda imika ee Soomaaliland ku sugan tahay iyo waxyaabaha ka soo baxay shirki dhawaan salaadinta Soomaaliland iyo xukuumadda ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxaana hadaladiisa kamid ahaa عبد الفتاح أحمد مقالة بورما.